iba kuwa garab jooga ee u dirsaday ayaa madaxweynihii inay dilaan sumcaddiisa iyo sharaftiisii doonaya. Anu labadaas aan kala garan lahay. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ahaa nin xorriyatul qowlka u dooda, wuxuu ahaa nin sharciga u dooda shalay markuu tartamayo guddoomiyaha xisbiga kulmiyaha iyo markuu musharaxaaba. Hadallada taariikhda gale waxaa ka mid ah maalintu wasiirka uu hadlayay gaadiidka, wasiirka hawlaha guud Cabdillaahi Bakar uu lahaa guri walba qoriga uu yaallaa, sidee loo xidhay oo sidee loogu daatay uu lahaa dee. Ciidanka wuxuu kuma waa ciidankii shalay toole uu ka hadlayay dee madaxweyne. Mudane madaxweyne, waxaan filayaa inay fariintaydu kusoo gaadhayso. Anu mar kastoon kula hadlayo shalay waan ku dhisay, maantana kulama hadlaan oo kugu xumaynaya, kulama hadlo anigoo isle madaxweynuhu ha ku baaba oo ha ku taariikh beelaano isle, laakiin waxaan kula hadlaa anoo kuu nasteexaynaya, anoo kula jecel inaad sharaf iyo karaamo qarankan aad kaga tagtadi, inaad noqoto aad odaygii shanaad baa tee odaygii shanaad ee si fiican dalka uga tegay inaad noqoto. Waqti adag buu ku jiraa dalkani. Maanta Abriil waa gebagabo, welina roob dadku ma hayaanoo way surbacaadsan yihiin. Khasaare weyn baa ka dhacay suuqa argiisa oo dadku way subalhaadsan yihiinoo intii toos uga qayb qaadanaysa iyo intii kasii daba faa'iidaysaba culays xagga maskaxda ah iyo mid xagga maad aragtay warwar ka haysta noloshooda ayaa dalka haysta madaxweyne. Mudane madaxweyne, ma qaadi karayaan raggii dabkii halkaa ka dhacay adduunyadii noo soo gurmatay Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Faransiiska iyo dunidu Soomaalilan arki weyday dimuqraadiyadeeda, ee arki weyday taariikhdeeda, ee arki weyday dastuurkeeda, ee arki weyday sharcigeeda, raggii indhaha kusoo jeediya dabkii halkaa duubayay waxay ahaayeen warbaahinta caawa xidhan bay ahayn. Mudane madaxweyne, wax weynoo dambiyo warbaahintaasi gashay madaxweyne oo lasoo xaqiijiyay ma jirto. War dhacay iyaga shaqadoodaba warada way ku yaacayaan. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad innamada warbaahinta qaarkoodna way xanuunsanayaan inaad u soo celiso xorriyadooda, kaa codsanaya adoo ixtiraamaya duruufaha adag, adoo ixtiraamaya maad aragtay raggaa dhallinyarada ee qaranka u heeliya maalmaha ay hakradaan kuwii ku qaadanayay mushaarka iyo baabuurta waaweyne maad aragtay fiidada la siiyey markay hakradaan ay waajibkooda gudan waayaan, kuwana astura ceebaha qaranka iyo goldolooyinkiisa kuwana astura. Maalin walba waxay ka shaqeeyaan sidee u iibin lahaayeen dimuqraadiyadeenna, maalin walba waxay ka shaqeeyaan sidee u iibin lahaayeen adiga hadalladaada iyo khudbadaaga, maalin walba waxay ka shaqeeyaan sidee u iibin lahaayeen wadajirka iyo maaragtay iyo tawfiiqda ummadda si u iibin lahaayeen. Haddii maalin wanbeerisad ka mid a uu inan ka mid a ka leexday isteerunku, ma meela dooniyo roobigu weriba, miyaan iyagu dulqaad lahayn madaxweyne. Mudane madaxweyne, waxaa la xidhaa saxaafad, waxaa la xidhaa qof dan yaroo meel ka hadlay sharciga, sharcigeennu iyo dastuurkeennu dhiganay. Goormuu xidhayaa kuwa xoolaha ummadda boobay? Goormuu xidhayaa kuwa sharciga gacantooda ku qaatay ee aan iminka ka hadli doono? Goormuu xidhayaa? Goormuu sharciga iyo dastuurka xidhaya dadka ummadda iyagoo culays uu saaran yahay u adeegaya? Goormuu xidhayaa? Shan sannadood baad fadhida, hal qof musuqmaasuq looma xidhin, hal qof awood uu sadbursaday uuna lahayn uu khalad u isticmaalay looma xidhin. Laakiin waxaa la xidho maalin walba laga dhigtaa maxaa la yidhahdaa marmarsiiyo qof miskiin ama nin wariyo miskiin oo sharci buu jabiyay la yidhahdo. Qaarkoodna dembiyadii laga galay ee la weeraray iyadoon loo soo qaban baa iyagii la wanjalo, iyagii baa xidhan dhowriyaala. Madaxweyne, warkaa kuma soo gaadhsiiyaan baan u malaynayaa ragga hay-adaha kuu qaabilsaniya. Madaxweyne, innamada iska soo siida waa bil Ramadaan. Waxaad ugu naxariisataa inay masiibadii halkaa ka dhacday duur. Markaan nin aad u wanaagsan oo diini ka muuqatay dadnimo ayaa jooga, maxaa la yidhahdaa hoggaanka, maxaa la yidhahdaa CID, waad ixtiraam badan aad jooga. Yarkii Cabdilmin oo soo soo baxay qolo madax banaan baa warkii markaa dhamaysanee albaabkiis ka soo baxay ayaa waxaa jalankii booliska oo kaga duulinaya gaadhi iyo taliyaha araaryuda ayaa albaabkii ka horyimtay. Ma xusuusan karaba eriyada ku hadlay. Maxaad ka soo doontay? Ayuu ku yidhi xarunta mahooyada baa leh. Saa ku yidhi meela qarankaa leh. Aduu ma qarankaa tahay buu. Cadowga Soomaaliland baa tahay buu.
كوب محمد أبي وعدو سومن لنقطة وحويديني يا جنك وحويديني يا ملحوينة وحويديني يا هيدا كل شرقة عن تكوين وحويديني هل كان عدو سومن لقوي عدين تسأل بدون يا جنك ما يهينني نبيع كرام هذا الله يرد ضعيفك أيكو قرابتان كوه مضينا وشقيك باسد وحو هذا يكسدي ماذا سومن لنا هذا سومن لنا القرية بك هلوك سومن لنا القوية وحكا استقعوا وقفكوها انتبه كرام مان موضي انتانكي بوليسكا احال كي ايه كانت دميتي اللي بتقلي ذاكو هي مرق ايه مرخاطبه الى صد النباتان ساسو قعان تول فني كلمة دان ويدين ايو ان دادكو ريسين ايو حوي وحولي اسكتك انا شار كله كو قلين دوني انا نقان هل كان كو قلين دوني وحويدين ايه تليه هل كيدي قينيسا هل كيدي قينيسا ماذي دليسا ما دي قفالني سه هكذا جيني سه وهو يديني يا شعب كسومالي لنا دتكي صوت أرتي وهنشي جيا هدي لي ويعو هدي وده حيمته هدي نفط عن ود إلى هيمو يعني وترى ترك لي سوق عبد كان كبولش قال الله رعي سك هجباتي سي أنا كأني نالك وجيني نورا كلمة وجودا بسوقك بكبي يحوري حرو عيدك وبولش كلية أوضن بس هو كل مست طب قالوا حوي ديني يا حريه عيدا كمان حريه عيدا كبوليس هاي هو أشال الهم يسأله ده لوكر دي مين عيدا كبوليس إن بيسأله ده اللي وده قلبي مين هو عند السيامين هم حريه بوليس كم طب قال عليه مقولي سيبه ماذا حويني هذا قلنا شرع بعد كنت هاي إن ماذا حويني aan jabaada ayn kaasa iyo dambiga ayn kaasa oo marag lahayd wadu tagaysan gar iyo qan xuseen shabeel bay la socday hadda imika wuxuu joogaa xafiiskiisa uu joogaa hadda isoo socotaan wadu bay soo wadiinaysa intan imika sheegay ama dadka ma afqaado ma wanjelo intaaba halka ku wadiinaysa waxa kan xafiiskiisa uu naga sajeeday waxa ku rij anu tanaki booliska ku waqanay qof burcado ma doon jabo kuma qaanay taliye istajiyo waxa ay gacabanaysay sheeg ma ku rij ma la kaaba karu أنا أركب قين يا كرنية، هل كيد قيني سادة تليه؟ كيد قيني سا؟ ما مور كم بعد نقطة؟ يكو ويتات كيس كلين تري، أي نقطة؟ ما في ليه نقطة؟ تل ديمقراطية جمهورية سومنا بطريقة بوليس كنقطة. حير مدني يبقى نقص قيسا. تتك نبت كلية شعب كسومين لبا كلاش قي صحافة كلاش قي أنا كلاش قي وانكو عقل علم يا تلي كان النهار صومر هو تبوليس ورد سنا قفل بمالي بيمني وكتقية إن هذا حوق وحكو حل ست تلي ما هب بوليس نمدو إن هذا دتك وين جبت ما هب بوليس نمدو إنه شرع وشقيه إنه صلح وشقيه إن هذا دتك إسكوتو أيات بوليس كييجا في عنكو تهنا قتي تلي ياتكو تاي كرسيكن عندنا ملأ كرسيكن عندنا ملأ عندنا كم بيحين أنا ما كنت جيّا صلي والله دو توصلنا بعد ما أدري أنا ما كنت جيّا كور نو تيجين كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام وحوار إلهي مباشرة وجه سيو كلام دي سيا عدم دي سمباشرة وانكو عقل علنيا ضلك نسمع أقوم صور اسمين dibu wayso awoodeedana golweynaha ugu gudbinaya aw sharciga ayaa awoodu kaga xaruma xilibaan la soo doortay oo fiilo loo istaago kaga hor istaagaya xariba booliska isagoo ma doosheegi doona madaxweynaha arkaan uu kuugeysiin nabadgelyadeedan kuugeysiinaya waxa kuugeysiinaya habeenadan oo dhanba anu dacwad kale qodobka saddexaad ee dacwad kale oo dadiisu hanjabay baan u tagay si ay diida oo warqad loo soo qoro soo baaray leedii de markaan janakii oo caanka u dhaqmayaan rakade shaki bay galay batay إلا شيك سهران دوني يدي إلا شعب كرير سوميلا ميلة فوقتان با وحا وحاسو سعوداني وإذا كدرتين وي أما الصحافة هذا أما الدنيرة هذا
أما ما ذركت بخار هايستا وحلا دوني يا قف كستو صوت دورتين يا قف كستو حيل ذي قبتها هذو إذا كشقة يستو كيدين شقة يلا سيد اللوجو هنجبو ضلك مجرية مجرية أنا واحد شعلي ما نتان قلدان هنا الشعب كوي قبتان روتو إيش شجعان وقف صمودا ورجال قلب بايد السنة يا ما نتان قمان هنا اللي قريب شتاعن يا شعلو شعب كوي صوت شذني يا أديات بي ورباينتو أي واتسام ريسان تلقات بتخش قيسان مرة وين أدنية تبتان واحد دوني أنا طلخ أنا قصي شقيسان سيد قوش قي ترتين إن هذه بيسان هم لوين كيسة واحد دوني أنا ما أدرك تي إن هم دي سيسد وقاري لها ما الما ما أنت كفي عنا تكش قيسان ودول قاعدة ما أنت اللي هنا رقبة كجلا حبسية إذا كتنير أو إذا كم قاعير ونعدين مغلين رقي صوفي قلاباتين دي dahabshiil oo la jaan qaaday isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kuma gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed